Anna deeqda yo marka la han dalki xil ka gudo ranee kalay dadde Ahmada adoo kalay dadde dowladiyo jubala kalay dadde Anna deeqda yo marka la han dalki xil ka gudo ranee kalay dadde Ahmada adoo kalay dadde dowladiyo jubala kalay dadde Adigoo magacaada ku bilaabay magacayga saddexan maxaa la faaduma gus gaarne faadumay maadaama maanta shucuurti magaalada gaarisa ay kacsan tahay loonada baaldegay madaxweynihi mar saddexad ku soo gurtay axmed maxamed islam farxad noo dareemaysa aad iyo aad u farxsanahay maadaama aan guuleysanay ma sha Allah qeyr baan rajaynaa insha Allah magacaada ku bilaabay magacayga waxa uu dhahaa sayru afada garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League saa wada jeedan ba dhalinyaro badan ay isku soo baxday waxayna u dabaaldegayaan Jubaland madaxweynihii Ahmed Maxamed Islam oo mar saddexaad guuleysay kulli wareys ayaan ka qaadi doonaa magacaadooda ku bilaabayo magacaygu waa Cabdikaafi Cabdikaafi oo maanta farxad noo dareemaysa maadaama ilaa hadda magaalada Garissa isku kacsan tahay oo loo dabaaldegayo dhinaca Jubaland maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay Ahmed Madow maxaleeda aad iyo aad ugu faraxsanahay Ahmed Madow waan taageersanahay gool baan u rajaynayaa Ahmed Madow aad baa maasan tahay adigu magacaada ku bilaabayo magacaygu waa maxamed maxamed oo maanta jawgaada nooc u yala maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama uu Ahmed Madow ku soo noqday xilka markii labaad aad baa maasan tahay magacaada ku bilaabayo anagu magacayga Ahmed Nuur aadan ku magac dheer xakaar xakaaro maanta magaalada Garissa waa la isku soo banaan baxay calan iyo nooc u ahaadaba kulli way qasantay magaalada Garissa waxayna u dabaaldegayaan madaxweynaha mar saddexaad ku guuleystay Ahmed Maxamed Islaam farxadada wallahi farxadeeda maanta lama koobi karo maanta Masha Allah waxaan shaqada uga soo carar waa waxaan shaqada uga soo carar wax banaankani keenay aad baad u maasantahay waa ku bilaabay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la dhahaa filson baa la dhahaa filsanay farxad noo dareemaysa maanta wallahi farxadayda wax la soo koobi karo maaha waxaan u farxad maalinta farxadayda shucuurtayda aad bay u kacsan tahay maadaama uu ku soo noqday Axmed Islaam aad iyo aad bay maalinta shucuurtaydu ka tahay reegaars wadanahay dhamaan waxaan taageersanahay Axmed Islaam baan taageersanahay gacanta midigta tii koreysa Allah ka dhigo insha Allah guul kalena uu guuleysanaya insha Allah Axmed Islaam juudha reegaars maayo tren reegaars maayo tren maxaa Ibrahim Nimca Ibrahim maanta farxad noo dareemaysaa aad iyo aad aan faraxsanahay farxad aan la koobi karin maadaama mar saddexaad uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam maxaad baaq noocay u dirleed waxaan leeyahay maamul suban baa xilka noo qabtay juudhaha aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay magacaaba ku bilaabay Yaxya Cali Shukri Yaxya Dhaar Yaxyo farxad noo dareemaysaa maanta wallahi maan zaaid baan faraxsanahay hadda waxaan rabaa inaan ka wada hadlin tookada saddexaad tookada afaraad soo noqoshadiisa inaan ka wada hadlahay aan rabaa tooka afaraad iyo shanaad buu soo noqonay Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaam guuley baa ku bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Jeelaani Axmed Cabdiraxmaan oo farxad noocayd maanta dareemaysa farxadeeda maanta lama soo koobi karo maasha Allah aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo yaa markasta waxaan taaganahay guul yaa Axmed Madoobe waxaan taaganahay garbkiisa guul aan taaganahay farxadeeda lama soo koobi karo shucuurteeda lama soo koobi karo aad iyo aad aad baad u maasantay aad baad u maasantay magacayga waa Amin Ibrahim anigoo ku bilaabay magac farxad noocayd dareemaysa maanta maanta farxadeeda lama soo koobi karo shucuurteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay waa waxaan caruurteeda u soo hilmaamaba madama markii saddexaad Axmed Maxamed Islaam uu ku guuleystay baaq noocayd dirleed inuu mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad buu noohay xilkan baaqahan aad baad u maasantahay baliya qaas la soo koobi karaa halkan uga diraa shucuurteeda maanta aad ay u kacsan tahay farxadeeda lama soo koobi kara waxaan lahayn mar saddexaad imada afaraad adigoo nabad ah ku soo laabo xilkaaga ayaan aad baad u maasantahay aad baad u maasantahay Cabdi Maxamed Saaq Cabdiow farxad noo dareemaysaa maanta maanta farxadayda lama soo koobi karo waa mid aan la qiyaasi karin gabi ahaanba maadaama markii saddexaad uu xiriir ugu guuleysanay Axmed Maxamed Islaam baaq noo dirleey waxaan dir lahaa inuu mar shanaad iyo mar lixaad uu ku guuleysado waxaana ku taageerayaa
wax qabadka uu qabtay nabadgelyada waxbarashada iyo maartay isku duubnaanta uu keenay aad baa u maasantahay aad baa u maasantahay dayarta dibiya dibka uga baqda yaa ku doortay Omar Karan dalkii Omar Karan dalkii yaa ilka ku doorane Ahmed Aado wallahi uu ku door adweyno wuxuu dubka ku guxid sida diirane dor kastaba dhabi dor kastaba dhabi dano the good dagdag ugu wade dayarta dibki dibka uga baqda yaa ku doortay Omar Karan dalkii Omar Karan dalkii yaa ilka ku doorane Ahmed Aado wallahi uu ku door ma deeqdayo mar kala aan dalkii xilka ku doornay kala idaade ahmed aado ho kala idaade dowladiyo jubala kala idaade wana deeqdayo mar kala aan dalkii xilka ku doornay kala idaade ahmed aado ho kala idaade dowladiyo shamiga kala idaade deeqdayo mar kala aan dalkii xilka ku doornay kala idaade ahmed aado ho kala idaade dowladiyo jubala kala idaade wana deeqdayo mar kala aan dalkii xilka ku doornay kala idaade ahmed aado ho kala idaade dowladiyo shamiga kala idaade